magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan muddo 2 bisho socon doono ay soo qaban qaabisay agaasimka sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Kulankani oo laga hadli doono saameynta waqtiga casriga ah ku yeeshay manhajka dalka iyo sidii loo hagaajin lahaa, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Ibraahin Habane, mas'uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi, aqoonyahanno xubno ka socda jaamacadaha dalka, culimadoodin. Inta ay socotay munaasabadaasina waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee ka hadlay ayaa sheegay rag ku xeeleer diinta, manhajka, wadaniyadda iyo dhinacyo fara badan oo mawduuceenan taabanaya. Markii aan boorka arkay Soomaaliland sidee loo ilaaliyaa dadkeeda ama manhajkeeda ama wadaniyadeeda, waxay aaminsan tahay oo wasaaradda waxbarashaduna leedahay waxaan ka horeynaa shakshu baa idin leh markaasaan walahi wasaaradda isbeddel weyn baa ka muuqda. Weeye, waxbarashadeedu meel ma gaadho, laakiin waa inay noqotaa ummadii hadday doonayso inay meel gaadho, inay dhigato dariiq ay marto. Marka curriculumka la soo qaadana waa inuu jiraa wax ka horeeyo oo ah national educational policy, siyaasadda ummadii ka leedahay tacliinteeda. Iwanka halkaa ku qoran ee jawaabtiisu ay culus tahay, ay ku habboonayd laba casho wax ka badan inaan u qaadanno. Markii aanu aragnay annagu haddaanu nahay bahdii waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, research iyo baadhid fara badan iyo ukuurgal iyo cabashooyinka dhammaanteenba markaan meelaha isugu nimaadno aynu isu sheeganayno, in laysla eego oo laysugu yimaado waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay mustaqbalka iyo bulshadii meesha ay u socoto, hawiyadda iyo wadaniyadda oo dalkeenii aad moodo weliba da'yartii inay ka maran tahay oo ka sii maranayso, jacaylkii dalka iyo ehelnimada iyo dowladnimada iyo ciidda iyo calanka ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Ibraahin Habane ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaanu yidhi mawduucan isa soo hordhignay maanta arrin loo baahnaa weeyaan hay-adda qarniga Afrikaana hadday tahsiilaadkii samaysay wadood cilmiyeedka noocaasu kariyihii waxyaabaha loo baahan yahay weeyaan in aqoonyahanku ka wada hadlo oo wax ka soo saaro oo waxaasi la sii develop gareeyo oo jaamacaduhu cilmi baarisa sii sameeyaan oo sii xogtaa la sii daba socdo oo wax laga soo saaro raadraac noqda iyo wax talooyin la qaato mustaqbalka oo ku dhisan cilmi baaris iyo daraasad qoto dheer oo la sameeyey. Inaynu ku dhaqanno nidaam iyo habka aynu kolba dan moodnaa wuxuu ka mid yahay inaynu ilaashanno waxaynu leenahay. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.